kulan wanaagsan idilhaantiin bad daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan halkan waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland waa hadii aanu idii soo gudbin jirnay wixii aanu war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idii ka haynay warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo jamaal axmed naasira madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah isagoo u magacaabay wasaaraddaasi wasiir cusub sida warkan inoogu hayo wariye axmed saki daahir xasan war saxaafadeedkan oo kasoo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda soomaaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada ee soomaaliland mudane axmed saliibaan dhuxul ayaa u dhignaa sidan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa uu digreetay madaxweyne xilkii uu qaranka u hayay kaga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga islamarkaana waxa uu madaxweynuhu wasaaraddaasi u magacaabay wasiir cusub xilka qaadista wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee soomaaliland ayaa madaxweynuhu ku yidhi waxa aan kaaga mahadnaqaya muddadii aynu soo wada shaqaynay xilalka qaranka ayay damcigiisa tahay inay meerta noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo sidaa darteed waxa aan gartay inaan ka qaada xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee jamhuuriyadda soomaaliland haddaba waxa aan kaa rajaynayaa in si niyad sameya aad ugu wareejiso xilka aad haysay dhoktar muuse qaasim cumar oo aan xilka isaga u magacaabay geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland markuu arkay qodobka 9-aad farqadiisa 2aad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland markuu tixgeliya ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee jamhuuriyadda soomaaliland markuu ka fiirsaday kartidiisa aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay wuxuu go'aansaday in dhoktar muuse qaasim cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee jamhuuriyadda soomaaliland war saxaafadeedkaasi uu ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda soomaaliland ayaa waxaa ku saxeexanaa afhayeenka madaxtooyada soomaaliland axmed saliibaan dhuxul fadhigii maanta ee golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland ayaa ay xildhibaanadu dood kaga yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliland sida uu warkani noogu hayo wariye siciid cabdilaahi xasan fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida soomaaliland oo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida soomaaliland mudane siciid jaamac cali islamarkaana uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida soomaaliland cabdiraxmaan sheekh ibraahim sheekh yuusuf sheekh madar ayaa xildhibaanada golaha guurtida waxay dood ka yeesheen siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo xildhibaanadu wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkaba ku ammaanay waxqabadka ballaadheen ee uu muujiyey qaar ka mid ah xildhibaanada dooda ka qayb qaadanaya ayaa sidoo kale iyaguna hambalyo u jeediyey safiirka soomaaliland ee dalka kenya hawsha ballaadheen ee uu qabtay waxaana hadalladooda ka mid ahaa waxa weyn taas umbaan ku raacsanahay shalay shafiil ay sheegaysay ay tiri dad maraykan iyo austreeliya iyo meel kastae dibaddaba ah waa in loo diraa dad rofesora ah oo dadka wax ka dhalin karaa xildhibaanadii horena sidaa way sheegeen waana ku raacsanahay marka xafiis kasta iyo safaarada warbana waa in la hubiya dadka tegaya ilaahay aynoo siyaadiyo halkaynu marayno iyo waxaynu doonayna khayrab siyaasadda dibadda haddeer way wanaagsan tahay sidaa u sheegay laakiin aynu ta gudaha uun ka ciirtirro haddii la doonayo inaanay yeelin taa gudaha uun waa inaynu ka ciirtirraado wanaajinaado wax laga qabtaa wafdigii soomaaliland ee safar ka shaqo ku maraayay waqooyiga ameerika ayaa kulamo la yeeshay jaaliyadda soomaaliland ee ku dhaqan magaalada toronto ee waddankaasi kanada sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga wafdigaasi noola socda muniir axmed cigaal wafdigii ka socday waddanka soomaaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey safarka shaqo ku maraayay waddamada maraykanka iyo kanada ayaa munaasabad ballaarna waxa ay kula kulmeen jaaliyadda soomaaliland ee ku dhaqan magaalada toronto ee dalka kanada xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay waxa ay kulmisay dhammaan qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda waxa ayna wafdigu kulankan ay la yeesheen jaaliyaddu isugu jiray
xogal warashada wadankii Soomaaliland iyo waliba qaabka ay qurbajoog uga qayb qaadan karaan dhismaha wadada Ceeri Gaabo oo ah jid muhiim iyo halbowlaba u ah dalka. Waxaana halkaasii ka hadlay xubno isugu jiray waxgarad aqoonyahan iyo mas'uuliyiinta jaaliyadda oo dhammaantood ka xogal warramay faa'iidada ay leedahay dib u dhiska wadankii ay qurbajoog ka geystaan iyo waliba ka qayb qaadashada wadada Ceeri Gaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha maaliyadda Soomaaliland Cismaan Saxartiid Cabdaani oo si weyn isu dul taagay faa'iidada ay midnimadu leedahay iyo waliba dhismaha jidka wadada Ceeri Gaabo iyo halgowlaha wadalka uu yahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wadooyinka ka badanaa ee dalka ka socda mid walba way dhismaysaa, mid reereeya iyo mid baleeya iyo mid wax dusheeda intaba way dhismaysaa. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa si raggii hore iga horreeyay ugu mahadnaqeen sidaa loo soo dhaweyseen ee wanaagsanay. Wadadana waxa weeye sidaa loo sheegay waxa weeye wado waa wado muhiima wadada dalkeena isku xidha waana weydnin reer Gibeleed xildhibaanaba wixii Ceeri Gaabo hadayaayo Ceeri Gaabo soo yeegayaa markuu weligiina berbere ma gaadin meeshu tago xiyaa meeday Ceeri Gaabo markaasaa aabaha horeysa waa horeysa markuu burcan marayay ayuu wuxuu yiri wada dalkeen intaad bay naga hale markaasaa la yiri haa waxaan rabnaa dalag naga hale haa qolada hartiya qaylada badan bay midooda iska siin wuxuu yidhi tusneeyuhu wada iyo waxaan tahay waxaa taagu weydeen ilaa waagi taabeen ilaa waagi taahadeen wadwadeeqadii baas gaaritaayo kuu baxay haba toos ku eegi ka tagtoo waxaan ihi tooniyaa la helaya iyo qaab taraar aha balligubad lawaatow toori waa sallaxan tahay to wajaalaheen iyo cayn iyo to dheer baa casho loogu tegaya rasaydaasi way ku jirtaaniga magaca wadani baan caawa halkan kaga hadlayaa wadani awalna hortuu kaga jiray iminkana waxaa leeyahay intii ducaalayeennu godoba yidhaahdeen ducaysu la raaciyay oon isu kii raacinayaay hal la taageero wadada waxaan leeyahay wixii kale wadadii caawa madasha weeyaa siyaasad kale aan anugu maanta u gelaya ma jirto u hagaag baxa waxa kalaan leenahay maanta kadib annaguna waanu u ururinaa waanan ku taageerinaa waanan u keenaynaa wadada waxaan u ururinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa naga fadhiiseen reer Toronto Allah inaga fadhiyo. Khayr. Maxamed oo waxaad ii moodday inaan kursiga ku fadhiyaa kaaga kacay. Wadada anugu wax badan baan maray anigu nin reer Burcaan ahay reer Ceeri Gaabo imagana Hargeysa u guuray marka Ceeri Gaabo wadadaas dhibaato weyn bay dadka ku haysaa. Ninku ka shakeenaya u lahaabu dhinteena isagoo xaaskiisu ay almost mi raaci gaadhay ayuu isagu wadna haystaagay isagoo ka fikiraya wadada iyo xuquuqa iyo xaaskiisa. Gabagabadii waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ahaa madaxa wafdiga. Waxa uu wasiirku si duul guud iyo si dadbanba ula hadlay qurbajooga isagoo ku hogay tusaaleeyay guulaha ay sida sahlan u gaari karaan iyo weliba faa'iidada laga dheehdo tacabka waxa ay dalkooda u qaban karaan. Wasiirka oo umurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi oo ka celinmayne waa la kaashanayna horumarka waxa la yidhaahdo war horumarkan waa nabadii horumarka diisan dhulka ayaan leenahay aan ku celinno haynoo noqoto slogan qaran ma aha mid qof leeyahay ma aha mid xisbi leeyahay slogan qaran diisan dhulka aan ka dhigano development ku haddaynaan dalka horumarin oo shaqooyin u abuurin oo dhisin oo isku xirin oo dhaqaalihiisa kor u qaadin اعتراف كانت شيء يسي قرارات كهم يسمي نصر تقلما لأن انت كانت قاعدة بالتويسة هدي كان وحي من دونتا إنا يهمي لدو ما يشاك بحضو أهو أحوين نقف سنكرنا هو أي نقطين اللي قعام حدوس ابنه وآخر كسبة إما الكبار دعلا إيه بادن إيه درين كيدو موقان اليو ودرين ودرشنو
fikirkeena iyo dareenkeena oo inagu dhasho buuxiyo in wax la yidhaah taro in cid wax hay-ada inoo timaado kadibna inaa qashinka iska qaadi kari mayne hay-ad baan iga qaadaysa iminka qashinkii in layska qaadi kari waayo ayaa hay-ad baa inoo imanayso inaga qaadaysa inaynu stagekaa gaadhnayn ama gaadhnay ama ku sigan marka waxaan leeyahay war ummaddu markay isku tashatee ay wax qabsato ayay horumartaa yacni waa himilooyinka noocaasaynu leenahay waxaa jira wadooyin kale aan u soo noqdo intaanan wadooyinka kale gelin wadada ceergaab dadka qaarna baa yidhaahda halkan laga bilaaba meel khaldan baa laga duwan war reere umaa naandugu reere kamaa naandugu wadadu waa halkii ingiriis ka duwan ninkay ku beenayaan hasheego wadadii ingiriisku halkii ay mari jirtay dowladdii ingiriis ka tagtay ayuunbaanu marin waa marka labaade istadigii naga horreeyey dowladdii naga horreysay samaysay halkii la yidhi wadada aan marin ee wax laga bilaabay baanu marin waa marka saddexaade injineeradii aanu dirnay halkii ugu sahlanayd ay yahdeen way ugu yartaa waa 248 kilomitr noqonaysa ayaanu ka duwan daleeh dadka qaar baa laga yaabaa inay leeyihiin maxaa qaabka transparenciga loo samaynayo iyo cankaa loo samaynayo war transparencigii waanu samaynay lacagta wixii soo galay guddigii waa ku ahaa guddigii madaxweynu sameeyey qoraal baa maantii koowaad qornay waxaynu qornay lacag ku dhacda akoonka mayo lacag ka saarina ilaa ay noqoto inaan cid otorise garayno oo saddex xubnood xeexood uu ku xidhan yahay kadibna shilinkama naasaare wax ku dhaca mooyahay hadda markii wadada la bilaabayay ayaanu 30 kilomitr abruuf garayna oo guddiga abruuf garaysa 30 kilomitr waxaanu u diray hay-addii inay soo diyaariso POQ markay soo direyna injineero consultant aan duro naga soo hel auditkiina waanu internal audit waanu samaynay aanu daba dhignay ribootkeedana waxaa ku arki doontaan insha allahu tacaala wixii mar walba baxa waxaa ku arki doontaan biidni illahi tacaala websiteka ka arki doontaan wixiina soo galay sidan ku qoray baa wixii baxnaanu ku qorayna waxay xafladaas ku soo meertay qaadhaan ururin ballaaran oo ay qurbajooga reer Soomaaliland ku dhaqan magaalada Toronto u sameeyeen wadada ceerigaabo taasoo uu ka qayb qaatay sheekh caanka sheekh Siciid Maxamed Faarax oo isaguna ku sugnaa magaalada Toronto ee dalka Canada waxaana qurbajooga reer Toronto halkaasi kaga dhawaaqeen lacag ku dhow $100,000 waa Munir Axmed Ciigaal telefishinka qaranka magaalada Toronto waftigii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kala qayb galay jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddankaasi Ingiriiska munaasabadda xuska 18 May waftigii uu hoggaaminayay wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ee ku sugnaa dalka Britain ayaa gaaray magaalada Birmingham halkaasi oo ay maanta kala qayb galeen munaasabad aad u ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliland ee magaaladaasi ay ku xusayeen xuska maalinta qaranka ee 18 May munaasabaddan oo aad loo soo buuxdhaafiyey ayaa u dhacday si habsami ah qayb ka mid a khudbadii halkaasi laga jeediyey oo kooban ayaa u dhacay sida tan waftigu waa ballaadhan yahay waxaan leeyahay si kal iyo laaba ayaanu idinku soo dhawaynaynaa Birmingham ee soo dhawaada dalka innaga iskale cid uma maqnaa haddaynu cayno ama xagxaganno dowladdeenna waxba maynu kordhin dowladda idinkaa doortay iskama iman codkiinay meesha ku fadhidaa ixtiraar iyo sharaf bay inaga mudan tahay marka aynu miidhiyaha galaynana waa inaynu hadalka aynu odhanayna miisaanaa waxa ay Birmingham dheer tahay meelaha kale oo dhan waxaasoo ah odayada isku duuban ee aanay xisbinimadu kala qaybinin ee aanay qabyaaladu kala qaybinin ee aanay gobolladu kala qaybinin ee calaamada idina ah ee isku kinhaya ayaan u mahadnaqayaa idinkana waxaan leeyahay
taageera ilaahayna ku gacan qabto hawsha ay hayaan. Waxaan idiin sheegayaa gudaha iyo dabadba waana isku mida oo Soomaaliland halkan ku soo gaadhay baa jirta. Waxaa jira xafiiltan, waxaa jira isgarbin, waxaa jira tartan, waxaa jira isxagxagasho marmar ah ka maqashaan miidiyaha oo websaydyada ka akhridaan ama tv-yada ka aragtaan oo raggii aad taqaanay oo wax isku tuurtuuraya aragtaan. Taasi ina kala qaybin mayso soo maa, inama kala qaybinayso labada maanta wax isku tuuray berri iyagoo wada qadaynayun baa arkaysaan. Waxba idinku ha ku dhex milmina, waxba ha ku dhex milmina. Dooxa hargeysa er biyihiisa markay soo rogmadaan dad iyo dowyaba dhiftaa ee badda ku dira ku dara ogoobay. Marka hore waa dhibicdhibic cirka ka soo dhacday oo isbiirsatay. Haddaad midowdaan maskaxdiinna iyo murugiinna aad sugaysaan wax walbaba waad ka mida dhalan kartaa. Qodobka labaad oo ah wadada ceregaaba gobolka sane wadada loo dhisay ee isku xidhaysa Togdheer iyo Ceregaaba waa mashruuc ballaaran oo 300 kilomitir ah. Waxaa u guntaday oo ilaahay la kaashaday isagoo idinka idinku tashanaya madaxweyne Axmed Maxamed Siilaani. Odayaashu dhinteen meesha 700 iyo 60 sano ayaa laga joogaa. Intaa waxaanu ka washmaanahayn taariikhdiinnii ay ka soo jeedeen. Haddii aanan joogin meelaha ka timaadeenba maydan karateen. Washmaannimadii baanu doonaynaa, intii badna kaga dhimatay baanu doonaynaa, magtoodii baanu doonaynaa, idinkaan idinka doonaynaa. Haddii kale gaadhaanu soo saaraynaa, dee waa idin keenaynaa, annagu ilaalin kari mayno. Markaynu xaflad isugu imaasan oo kale, waxaa aad u qiimo badan inaanu ka sheekayno jiritaankeenna iyo isku xirkeenna. Waa haddii aan taariikhda qaarkood soo qaadano bad, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay si kale u arkaan. Laakiin waxaynu ku midaysannahay waa sabuuradda Soomaalida. Han kor u qaadno, han kor u qaadno, han isku imanno, ha weynayno. Sidaa awgeed baan inaga nimada dalkii hooyo maalinta inaan nagala qayb galno jaaliyadiina Birmingham iyo jaaliyadaha kale ee ku dhaqan UK. Wasiirka warfaafinta oo horkacayay waftigan ayaa ka soo kicitimay dalka Soomaaliland muddo haatan laga joogo 10 maalmood. Wasiirka iyo qaar ka mid ah waftigiisa iyo weliba majaajilayaasha caanka ee Suuraan iyo Jawaan ayaa goobtan ay munaasabaddu ka dhacay si lagu guddoonsiiyo shahaado sharafyo ay ku maamuuseen jaaliyadda Soomaaliland ee magaalada Birmingham oo horkacayay wadaniga Khaliif Xiinwaal. Ismaan Maxamuud, Jaamac TV, qaranka Soomaaliland. Wararka kale ee daawadayaal idii hayna waxaa ka mid ah Walaal Xasan Maxamed Cali Barreexaan oo ka mid ah waftiga hoggaamiyaha wasiirka beeraha Soomaaliya Dr. Farax Xilli Gudeen oo waayadan ku sugnaa dalka Jarmalka kuna jooga hawlo shaqo ee maranta dhibaato la soo firiyay telefishinka qaranka Soomaaliya laxdiisa Jarmalka. Waxa uu maanta ballaarin usoo jeediyey bulshooyinka reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka iyo weliba qabanqaabiyaasha xafiidda taariikhda ah ee ka dhacday caasimadda dalka Jarmalka ee Bonn. Waa maxay waxyaabihiin qoladii telefishinka qaranka ee dhacay sodan oo qasisan? Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo bulshada reer Soomaaliland ee Jarmalka oo intii aan doonayay laba arrin baa inaan uga mahadceliyo. Mid waxa weeyaan qabanqaabadii weyneyd ee stadiinka oo sameeyey kan ay Baarlamaanka ka dhacday oo runtii noo muuqanaysay in dadaal xoog leh la geliyey iyo ummadda la isugu keenay waayeelka iyo dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan mar kale weydiiyey xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Barreexaan sida uu arkaa waxqabadka bulshooyinka reer Soomaaliland ee ku dhaqan Jarmalka. Waxaa loo muuqatay oo runtii laba filan lagu noqotay bulshada intaa laega Jarmalka ee reer Soomaaliland iyo munaasabada intaa laega la isugu yimid oo xafladaha waxaa lagu qabtaa meelo kale oo Ingiriiska iyo meelo kale maskaxda lagu hayaa had iyo jeer. Laakiin marka ay Jarmalka oo kale meelaha Soomaaliland ku yaryihiin baa loo haystay. Aad iyo aad iyo aad dadka Soomaaliland ugu badan yihiin magaalooyinka iyo meel kasta oo Jarmalka ku yaalla. Waa markii ugu horreysay ee waqti intaaleed ay waqti ku guraan bulshooyinka reer Soomaaliland oo ku dhaqan Jarmalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wasiirka beeraha Soomaaliland Professor Farax Xilli Gudeen
oo kuwan xabuuraysiga la qaatay qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan Jarmalka muddo 20 sano ah kuna booriyay inay ka shaqeeyaan isbitaalka bulshada reer Soomaaliyeed. Awo Cali Cawin, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Jarmal. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay kulan ku saabsanaa soombadhigista maxsuul ka soo baxay qiimeyn lagu sameeyay qaab dhismeedka ilaalinta xuquuqda caruurta. Kulan hawleed ku saabsan soombadhigida maxsuulka qiimeyn lagu sameeyay qaab dhismeedka ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha ku shaqada leh caruurta. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamuud Axmed Barre Graad oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay soo bandhigida maxsuulka qiimeynta lagu sameeyay ilaalinta xuquuqda caruurta iyo sida ay muhiim u tahay in loo helo sharci qaran oo loo sameeyo ilaalinta xuquuqda caruurta. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa waxaa boolasi u ah xukuumadda inay badbaadiso daryeesho caruurteenna oo waajibaad bay nagu leeyihiin xukuumad ahaan in xukuumaddu waajibaadka lagu leeyahay inay ka marto ay ka soo baxdo. Maxaa ka mid ah in loo sameeyo shuruuc iyo act shuruuc waxyaabaha lagu horumarinayo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Cabdillaahi Xasan ayaa xusay sida ay ugu hawlanaayeen inay maxsuul ka soo saaraan qaab dhismeedka ilaalinta xuquuqda caruurta iyo sida loogu baahan yahay in loogu dabaqo dalkeena. Agaasimaha waaxda caruurta ee wasaaradda cadaaladda oo isna madashan ka hadlay ayaa soo dhaweeyey daraasadan laga sameeyey ilaalinta xuquuqda caruurta. Qaar ka mid ah hay'adaha ku hawlan ilaalinta xuquuqda caruurta ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay daraasadani waxaanay tilmaameen inay wax weyn ka tari doonto ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliland. Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixisay ay xidhawaan ku habsaday deegaano ka mid ah dalka, sida warkan inoogu eegayo wariye Cali Saxafi. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ayu xufare baas ku hayay dalagga beeraha iyo guud ahaan dhirta iyo daaqa qaybo ka mid a gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, ayuu maanta agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland injineer Cabdillaahi Ismaaciil Faarax shir jaraa'idu kaga hadlayo dhibaatada ay waxa ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada uu ayux u geysan karo dalagga beeraha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaa kale uu agaasimaha guud sheegay in wasaaraddiisa iyo hay-adaha ku shaqeeya kahortaga dhibaatada ayuxu inay ku dadaalayaan inay wax ka qabtaan dhibaatada ayaxa. Waxaa kale oo u soo jeediyey guud ahaanba beeraleyda Soomaaliland tulooyin wax ku oola ay kaga hortagi karaan isla markaana beerahooga kaga ilaashan karaan dhibaatada ayaxa. Saaka markaanu sagaalkii shirka isugu nimi, warbixintan mahalle waxay noqotay in gobolka Togdheer waqooyigeeda oo dhan ayaa fadhiyo meel ilaa 200 kilomitir oo iskuweera ayuu fadhiyaa. Magaalooyinka fadhiya waxaa ka mid ah Kalbarre, waxaa ka mid ah Booraamo, waxaa ka mid ah Boodley, waxaa ka mid ah adii Gebagebo, waxaa ka mid ah Eeldheere, waxaa ka mid ah Bancawl, waxaa ka mid ah magaalada uu laamiga Burca marka lagu socdo mare la yidhaha Karasharka. Intaa in leeg buu fadhiyay, intaanan warka ka helin uu fadhiyana ilaah unba garan kara. Waxaa kale aanu warku haynaa inuu fadhiyo Carre Weyne oo gobolka Awdala, wuxuu fadhiyaa meesha lagu yidhaaho haddii idankeedii Cali Xayd. Intaa waxaa fadhiya Ayixii Qaangaaday ee duulaya ama Majuurka ka la yidhaaho ee Qaangaaday ayaa fadhiya. Korokorradiina waxay fadhidaa Xeebti oo iska soo daba dhalanaysa. Hawsha iyadii waa hawsha ballaaran. Waxaanu saaka wararkii aanu dilaynay ku jirtay haddii wax ay hay'addu qabanayso inay degdeg ula soo gaadho. Waxaa kaloo qorshaan noogu jirta inaanu inaguna dowladahaan isku tashanno oo wixii aanu qaban karo oo awoodda Soomaaliland iyo shacabkeedu yahay inaan wax ka qabanno. Laakiinse dhulka beeralayda waxa keliya aanu u sheegnay waxa weeye
إني استعمالان طبيعي لاستعمال شريك قرنية دي وران بوفنتي وحبشرين تتبدلوا كجوري ساك مركن لا يعيد أن تاني قيبان وقراعي ناقي قيبان وشدينا وانا لقو قولي سين بيرا لقاك عيو kulan ku saabsan tayeynta caanaha xoolaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa sida warkani noogu eegayo wariye Mustafa Saacadale kulankan ayaa muddo uu socdo waxa si weyn loogu eegi doonaa qaabka loo tayeeyo isla markaana looga faa'iideysto caanaha kulanka ay ka soo qayb galeen halwadanada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhaqaatiirta xoolaha ayaa warrinada halkaasii ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Jaamac Maxamed Odowa oo ka warramay kaalinta ay noogu jiraan caanuhu wuxuuna sheegay in dadkeennu ay yaqaanaan sida looga faa'iideysto caanaha isla markaana loo nadiifiyo weelka lagu shubo oo uu tilmaamay in culeygu uu ka mid ahaa waxyaabaha ay dadkeennii hore ku istaraaliskarin jireen ama ku nadiifin jireen weelka caanaha wuxuuna agaasi buu kula dardaarmay hawdanada iyagu hawsha caanaha iyaga maanta kulankooda uga ku furmay hotel Mansoor inay si weyn uga faa'iideystaan duruusta halkaasi lagu bixinayo waxaana ka mid ahaa daladii agaasimaha guud kuwa Soomaalidu ay horta gibigeeduba waxay ku noolay waa caano cad iyo caano ayay ku noolaan jiray marka caanihii markaynu soo qaadano waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan ee nafaqada leh ee aadka jirka bini'aadamka wax ugu tara marka soomaalidu waxay ka sameyn jireen in bakteeriyada ku jirta meesha ama weelka lagu lisaayo inay isteral gareeyaan oo ay macnaha ka dilaan wixii jeermis ay ku jira ay isticmaali jireen marka farsamooyinka caynkaas ee primitive-ka ah ee inagu isticmaalaynay ayaa waxaa loo bedelayaa habab casri ah oo aynu kaga faa'iideysano caanaha production-ka caanaha kaasoo ama pasteurization lagu sameynayo ama sterilization lagu sameynayo ama cooling lagu sameynayo marka waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan mashruucan waa mashruuc ballaaran oo la doonayo in lagu tayeeyo guud ahaanba caanaha laga liso xoolahan ayaa waxa isku soo dabariday mashruuc isagu hoos yimaada wasaaradda xanaanada xoolaha wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa ku jira waxaa si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee gobolka Saraay imtixaan dugsiyada hoose dhexe iyo sare imtixaankan ayaa sida uu noo sheegay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraay Jaamac Muuse Faarax waxa uu fadhiisanaya in ku dhow 6,000 oo arday iyadoo sidoo kalena ay dugsiyada kala duwan ee ardaydan imtixaanaadka ku gelayaan ay gaarayaan ilaa 36 dugsiyo kuwaas oo isugu jira dugsiyo hoose kuwa dhexe iyo kuwa sare kuwaas oo ku kala filaqsan guud ahaanba deegaan gobolka Saraar uu ka kooban yahay telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo saaka booqdisiyada ee imtixaanku ka bilaabmayay ee ka mid ahaa dugsiga sare Guutaale iyo dugsiga hoose dhexe Horyaal ayaa waxaa halkaas aanu kula kulanay maamulka iyo ardayda kala duwan ee iyagu dugsigaasi waxaana qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyadaasi ay nooga xog warrameen sida uu imtixaanku u bilaabmay iyo sidoo kalena qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ee saaka imtixaanaadka u fariisanaysay ay ka warrameen dareenkooda ku wajahan imtixaanka saaka uu bilaabmay xafladda noo bilaabmay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2013 oona maanta galay dabkiisii koowaad noona socon doona ilaa iyo 3 bisha 5aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay arday tiradeedu dhan tahay 7,206 ay imtixaanka noo fadhiistaan 420 gabdhaha iyo 342 wiil dugsiga hoose dhexe ee Horyaal imtixaankii oo si fiican oo habsami uga socda dugsiga hoose dhexe ee Horyaal runtii ardaydu arday wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo waxbarasho fiican oo toostay haddii dee mararka qaarba wax laga sheegsheegi jiray beriyo hore imika isku dubacdo wanaagsanaatay weeyaan runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa magacaygu waa Abdikhaar Faarxiseen maanta waanu fadhiisanay imtixaanka teermka labaad waan ku faraxsanahay waxaanu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada Sheikh Cabdi Aadan iyo maamulaheeda aadan oo ku faraxsanay anigoo u gudbaya fasalka lixaad aan hadda lahay fasalka shanaad magacaygu waa Sitaab Sabaray waxaan leeyahay waxaan halkaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Sheikh Cabdi Aadan iyo maamulaha dugsiga hoose aadan dirgi si kastaba ha ahaatee in ka badan 63 dugsi oo ay wax ka bartaan in ku dhow 6,000 oo arday ayaa la filay inuu si habsamiya ay imtixaanaadkani ay uga socdaan muddada imtixaankani socdo jaamac boodacde tv-ga qaranka Soomaaliland
عينبا برسابك قبل كي قبل مصطفى عبد الشين أيام أنت سبلا عن حفيز كيس ووقع بلاي تالي يد قربة شو كيراش فيل أما أنت سبلا عن لغوصور ويا مقالد قبل يا حرون تو قبل كي قبلي شاليدن كسعوتي ديغان كشفيل وطن كنغريسكا ايا واحد كولن بلاران ليشان مامول كهير قبل يهير دقمو وقوهرين ناو مسولين تا دولتو سيد دقمة دقبلي ايا مسولين تا قبل كقبلي وقال ايا واحكارت كروادو تيربضان ورسابك قبل كقبل مصطفى عبد الشين وقوريال كسياد الكوبان كتشه دي ايا شاليد ريش فيل سومالي لان قوم هنق الددال كبلاراني كقارين اقونسي سومالي لان اسو وصيدو كرانا قبا قي شعبي قربتشو غير سومالي لان انا كغيب غاتان وطاد اسكو حدد دقمدا اللي بضي قبلكا او اهميات غارة اولا قبلكا يتعيري قابا وشيغ اهميات غارة اينا يولا يضا هيدالكا waxana bara sababka hadal la diisi kamid aha halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland studiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa booliska wadankaasi Belgium ka ayaa xiray qof lagu tuhmay inuu ku lug lahaa weerar lagu qaaday madaxaf ay leeyihiin yuhuuddu oo ku yaala magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium ka warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Jimcaale ah Cali Ibrahim booliska dalka Belgium ayaa xiray qof lagu tuhmay inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday madaxaf ay leeyihiin yuhuuddu oo ku yaala magaalada Brussels ee dalka Belgium laba nin iyo gabadh ayaa lagu dilay weerarkaasi halka qof kalena lagu dhaawacay weerar toogasho ah oo dhacay maalintii Sabtidii booliska ayaa hareereeyay goobta weerar ka dhacay oo ah waddo mashquul ah oo ku taala caasimadda Brussels Joel Melkert oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Belgium ayaa sheegay in qofka la qabtay ay booliska su'aalo weydiinayaan ninkan oo saarna gaadhi yaalay goobta weerarku ka dhacay ku dhawaad kala bar dadka yuhuuda ah oo tiradooda lagu qiyaasay 24,000 waxay ku nool yihiin Belgium gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Brussels Waddamada Yurub ayaa soo gabagabeeyay wareegyada codbixinta doorashooyinka dawladaha hoose ee waddamadaasi Yurub sida uu mar kale warkan noogu eegayo wariyahayaga noola socda wararka arrimaha dibadda Jimcaale ah Cali Ibrahim inta badan waddamada Yurub ayaa soo gabagabeynaya wareegyada codbixinta ee doorashooyinka dawladaha hoose ee qaarada Germany, Spain, France iyo Poland ayaa maanta ku jira maalintii ugu dambeysay ee doorashooyinka dalalkan oo kamid ah 22 dal oo ka tirsan qaarada Yurub ee doorashooyinka ay ka dhacayaan sabtidii la soo dhaafay Latvia, Malta iyo Slovakia ayaa qabtay doorashooyinkoodii ray bixin la ururiyay 4 meelood meel kuraasta baarlamaanka ayay ku guuleysan doonaan mudanayaal aan taageersanayn jiritaanka ururka midnimada Yurub 712 xubnood ayaa la doortay inay matalaan dalalka Yurub muddada 5 sano ee soo socota doorashooyinka markii ugu horeysay waxay saameyn doonaan qofka noqonaya madaxweynaha Commissionka Yurub intaasna daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii aan wadiinaynay warkan iyo waliba warar kale oo faahfaahsan intaan dib isugu iman doono aniga iyo waliba baxweyntii kale ee gala qayb qaadatay waxaan idin ku dhaafeynaa fi amaanillaah